Baxyo kala duwan oo loo diray dhalinyarada ku dhaqan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaanna magaalooyinka Gurweceel iyo Gaalkacyo. Kulan lagu qabtay magaalada Duusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa looga hadlay xaaladaha kala duwan ee ka jira deegaanada gobolada Mudug iyo Galgaduud ee la isugu yiraahdo Galmudug. Calas Cabdi Nuur Cali oo ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan deegaanada magaalada Duusamareeb ee maamulka Galmudug ayaa baaq u diray dhalinyarada deegaanada maamulkaasi oo uu sheegay inay yihiin kuwa ay ka soo yeereen waxyaabo aan dhagaha u roonayn. Anoo ku hadlaya afka dhalinyarada caasimada Galmudug, waxaan rabaa in horta marka koowaad xafladda inoo furo. Xafladdu way inoo furan tahay. Waxaan rabaa inaan gudaha u galo xuska maalinta adduunka qiimaha ay ku leedahay dhalinyarada Soomaaliyeed ama dhalinyarada adduunka. Markii la yiraahdo dhalinyarada adduunka, ma haystaan dhalinyarada Soomaaliyeed fursadaha ay haystaan kuwaas oo kale. Caqabado badan nagu gadaaman. Waxaa ka mid ah caqabadahaasi inaysan haysan dhalinyarada Soomaaliyeed, khaasatan kuwa reer Galmudug, waxbarasho free ah, caafimaad free ah, sidoo kale aysan haysan wacyigelin badan. Waxyaabaha hadda ugu badan ee ka jira deegaanada waxaa ka mid ah cudurkan coronaviruska oo Soomaaliya dhan iyo adduunka dhan halakeeyey. Waxaa sidoo kale ka mid ah waxyaabaha daraagiska sida muqaadaraadka, sidoo kale cudurrada dhalinyarada ay la qabsadeen ee ah daraagiska cirbadaha la isku dura iyo taabuuga. Dhowaanaha waxaa kusoo cusboonaatay deegaanada Galmudug, khaasatan magaalooyinka Gurceel iyo magaalooyin kale, in dhalinyarada Soomaaliyeed qaarkood ay sameynayaan waxyaabo aan hore looga arkin oo ah sida sun inay cabaan oo kale. Waxaan rabaa halkan inaan idhaahdo dhalinyaro aan ka waantoobno. Abuukar Ayacdaawe Abuukar Yare Warbaahinta City.